عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ داود يال نحن كسرنا هاي عاو مقالة فرانكفورت إن أي مانتي سو جارين وفتي ككوان لبدا قال البرلمان كسومالي لان إن أي وهلين يسو إن فاد مسعيد إبراهيم إن وحن هالكن عاو رئيسي وكل يالنا أنا يبغون ما يسترن إن ما دام أي وضد كي كسو كعتمان صانا مرة وضم بدن وكم إذا قارا طيرو إن بعد وحن وحكو يدين دون سعد الكودا وحيابي هو قب صومي يوم ملي هاي لكل من وهم حنكو سو دوير يا إن حليبان سعيد عبد الله سو وربحين كوبن نوغس يو وشدة السعد الكودا بسم الله الرحمن الرحيم أنا قاعد أوكي وشدة السعد الكي قلتي وفها إن أمو دافرنو حليب بارمان oo lala yeesho baarlamaanka EU da iyo cidii kale ee weerisaba ama jarmalka mid ka sabaanowde ayuu ahaa oo bilow ah oo rutiina meel fiican ayaanu kaga tagnay kaga nimi Brussels iyo Berlin intaba waxaynu noqdeen qaar hirgalay midahoodana laakiin doona dhawaan insha Allah ta'ala ana intii waxay faahfaahinayaan waxa ku dhacay doona Cabdiraxiis iyo Faaruq aan aad iyo aad maasantahay xiliman Saciid Yaasir waxaan hadda u gudbayaa Cabdiraxiis Ismaaciil Ducaale xiliman ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waan isagana bal hadda meelaha ay soo mareen ee Brussels ka mid ahay wax ka weydiin doona bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore ba salaamantiin TV ga saasabba aad baa mahadsantihiin wanaagan aynu ku kulanay waxaan u malaynayaa in guddoomiyihii wafdiga watay muhiimaddii wixii aanu soconnay uu sheegay haddii aan si yara balbalaariyo waxaa bilow noo ah in aan baarlamaanada adduunyada gaarno taanahay baarlamaanka Soomaaliland taasoo aad horu muddo inaan si fiican looga shaqeyn way jiraan wufud badan oo baarlamaanoo baxay laakiin imika annagoo sidii hawshu ay u socon jirtay wax badan ka bedelay fakara badan iyo dad hawshan aad uga soo shaqeeyey iyo xoojinta sidii waxaan loo qaban lahaa oo ay ka mid tahay Faadumo Saciid marka socdaalkii iyagii aanu ka nimi Soomaaliya waxa uu ahaa horta culayska ugu badan inaanu saarno baarlamaanka Yurub saa socotaanba baarlamaanka Yurub wuxuu ka kooban yahay 22 waddan waxaa laga wada heli karaa ay wada joogaan waxaa la gaari karaa haddii waqti la geliyo waa 600 dheeraad baan jeclahay laakiin 100 xildhibaan waa la arki karaa haddii dee shaqadaa si fiican loo gudanayo shaqada aanu wadnaa waa la shaqo qaran waxaa ka mid ah iminka safiirkii Soomaaliland oo ugu joogay waddanka Belgiumka oo ah meesha ugu cudow ah EU-daama waddamada Yurubiyanka oo aan safiirkii cusba imaanin marka maadaama aanu dowladda Soomaaliland ka socono xitaa shaqadiisii iyo safiirka wixii hawshiisa laga sii qaban karo iyo xiriidhada loo samayn karo wafdiga ka soo baxa Soomaaliland mar walba shaqooyinkii looga baahnaa qaranka Soomaaliland inuu qabto oo dhan waa inuu dee isku dayaa inuu kaamilo waxaa runtii xiriirka weyn soo samaysay Faadumo markii hore waxaan ku guuleysanay markaa in aanu wadamo badan baarlamaankooda Yurub aragno weliba waxa aanu ku shaqaynaynay siyaasadahooda sidaa ula socotaanba xisbiyo kala gooniya ayaa Yurub ka gala baarlamaanka weliba imika waxaa ugu badan kuwa xagga jira sida marka loo eego Jarmalka iyo Ingiriiska iyo wadamo caynkaas marka
قديد الصومالي الآن سيدي يسمي عد والبا وحبا انترس كيدو يحي مركا وإن فهم كيدي يلا تاسي عد قلو والبا قديد الوحا عايت حي هل كأي كتشو غانا دو شرحو وحا نحتا قادني إنا نحلو حلبان لويرا أو قديد الصومالي الآن خرق المقا أو بل إنو شرعية دي دائمه أو وانين إسم بارلمان تريه لكن تخصص كيسي هراها لوير أو مركا تاسي عيان فعيسو حتى كنا دعنتا بارلمان في يوروب وايو مدياقة كمنا أو وحاو كنتو خصوصا ما هي شرعية تحي هدو أرن كينا شرعية نوعيه سومالي لان بدي شرعية وودن جراه وودن هروب جري وانوبن هاي وودن مبضن يش بعيد قربك تحسبه أي اعترافتي أو تاريخ دي سوا متسكعب مركا وحيالها اللون باهي هاي إن اللي هكسدو اي دي لا تابسيو بارلمان ندو انت بدن دادك عصوه دورتا مركا حتى وحان كنت ذالي ان الدياسبرو ينك السومالية سومالي لان اي تشوغا وودن مداسي إنا إنفلوس كي عشان حل بان ندودة كسر بحية وحجر حل بان رجس مالي لاند ويسجل لفت جيس إنجليز كسر بحية وكتشر مكا وحا أنا مركي دمب قرشها يجي النقطة إنا نوفد إنا عسومة ويران لبعتن حل بان وأصحاب تاك كومن وودم مرة بدنا ندين شيء أنا لقول نيك كومن تاسي ومركي يقول رسالة تاريخ الصومالي لان انت بدل ما انت الصومالي لان لوحة بريد تقيم نور سفارة دون وارمها الصومالي لان ايقا ومن نيروب كتقام عديس وحين نقول رسالة تاريخ الصومالي لان مركي يقول رسالة الواتن حلمان اي وحكا بدل وبالوات يروف كسعلا اي تقام وحان نقول بكسو روال علينا نقول مركي نوي مادان إن المصان نقوله أهيش هوش هسعي نقطه متسعده. إن عطينا إنه إننا شرعية البرلمان كأما شرعيةها شرعية تشينتا الروح ضدك جدها سومالان شو قام مواطنين تي تبلغ ولا إيشا إن قلها إن البرلمان كأما قلها وكيلة عن راضو إن شرعية تشينتا إن إن الصوت دورته اللي بعنا عصب ومارت ندعم كل ندعم دورش اللي يكون بتره أدنو ربع كاغتي دانو ايدان ماركتي ودي برسانين تاسنا اي سببتي ان شنية طبان سنو اي كوبة دنبا عاد كرسي يوم كفر ديدان مركين كنتك نو عربان اترى فرادين تا يعني قده يسوان نقوم محارين كاور تاغن ان ماركتي الله هيرك ايو با انتا كلاي هاوشا سنفعلو انا وحبي كسي داري دونتا حتى سلاشا ادا كاغي چوا ارتا دي ماشا شرقبان مني من ديدي كلا ان شرقبي ما حاكينه مركها إن مرور بالكرديو وح ما أنت ده نصيبي وح شو قوله هي كرد أنت دستور بسيجي مركه وقيمة يو حالته لو كردينيو أنت عبور الكرديين هدي عليه شرين حالته لو كردينيا أنت كردين كرايسة ما شرته وح شرنا إن بدحوين ياشين لو كردين لفتجي لا معها إن قولها من الكردية لكن إن مدحوين يال إن صومري وقت قودي مركي كل العويدة وحاساء نبو أرن كان قد بخيا قلت وحاين بسينا ديمقراطية ديمقراطية دا عين بسينا إنه هو ودن أنا لا اعتراف سرينا رسورس كأين قليلين إيه وعي قلنت عين سوينا إيه سيدا لو فهم لها وحيارها عين الدستور ككرني قلني وحيارة بدون بقوا بهنين لبدلوا ومانتا ودعينا لتشوغا عن وافقين لكن شريطو لإن لقوا ميل مرايحي مركا سيئاني دورشة دون بقوا باقا إنه المشروع ده يندي بقوا نقوله
oo aynu xakamayna inaan la kordhin baa horta lagaga bixi karaa laakiin cid meel iska fadhii kartaa oo oran karta lagagama kicin karo ma jirto sharciga ayuubaa wuxuu odhanayaa xildhibaanka lasoo doortay waxa bedeli kara xildhibaan lasoo doortay aad iyo aad umahadsan tahay waan usoo noqon doonaa dhinaca gudaha waddanka waxaynu ku sii siqaynaa dhinacaayo faadime siciid oo iyaduna waftiga qayb ka ahayd islamar ahaantaasina arrimo badan oo xiriirka dibadda si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey uga shaqaynaysay somalilan marar badan oo ay dhinaca mucaaradka jirtay iyoma kuwa ay ahaayey si madax bannaan ugu shaqaynayso somalilan iyo arrimaha dibadda faadumo bal hadda waxaa laga yaabaa inaad xiriir gaaro oo maaragtay muddooyin badan soo taxnaala lahayd baarlamaanada yurubiyaanka iyo wadamada reer galbeedka bal si gaara waxyaabihii idiyo qabsoomay ama kulankiinanu kaga duwanaa kulamadii hore maxaad caawa ka sheegi kartaa bismillaahi raxmaan raxiim horta runtii maxaa ahayd sidaa uu cabdicasiisba iyo ay siciidba idin sheegay waxa weeyaan inta badan markaanu soo baxana ama wasiiraa soo baxaa ama guddoomiyeyaasha mucaaradka sidan dabrigii hore ama cabdiraxmaan eeo kale isu soo raaci jirnay marar xataa faysal isu soo raacnay way jirtay laakiin waxay tilmaanta kaga duwanayd waxa weeyaan maxaa ahayd baarlamaan baarlamaan booqanaayo baa ahay marka runtii markii ugu horreysay markii maxaa ahayd ballamahan qabanayeen idhi baarlamaankii somalilan oo guurtidii iyo wakiiladiia baan maxaa ahayd keenayay aad baa loogu farxay sababta loogu farxayna wax kale maahay wuxuu noqday de baarlamaan baarlamaan la kulmaaya waxyaa fara badanna markaad ka wada hadashida waa inaad go-aamo la qaato go-aamada waxba raggii qaadan lahaa waxyaa fara badanna way noo qabsoomeen imanka sidaa uu cabdicasiis idiin sheegay aada iyo aada iyo aada baa loo danaynayay loo jeclaaday waxyaa fara badan maxaa ahayd aanu ka wada hadalnay dadna iyaku laftirkoodu iyaku oo maxaa ahayd sheegay sababaha somalilan inta badan aana cagta loogu badin iyaku oo aanu ka wada hadlay baddii casayd iyo dhibaatooyinka maanta ka taagan iyo opportunitieska cusub ee imanka usoo ee fursado ah ee usoo furmaysa sidii ay somalilan markaa maxaa ahayd ay qeyb uga qaadan lahayd iyada oo aanu eegaynaa qeybtii aqoonsiga oynu aqoonsigu aanay ahayn un aynu aqoonsadeen laakiin aynu dhowr meelood oo kalena aanu ka eegaynay dariiqyo fara badanna aynu isla eegnay albaabo cusubna aanu ka furnay daaqado aana awal aana laga geli jirin ama laga garaaci jirinna ay iyagu laftirkooduna tilmaameen oo ay ahayn saasba waynu samayn karaynaa iyagu oo weliba maxaa ahayd ama markii dambe waxaweyn iyagu waxay nagaga duwan yihiin sidaad idinkuba ogtihiin baarlamaanka germany oo kale waxay ka awood badan yihiin wasiirada marka maxaa ahayd go-aamadoodu maaha go-aamo yar oo maxaa ahayd inde la dhaliishandhayalsan karaayo iyagu laftirkoodu waxay dooneen oo ay jeclaadeen inay waddanka horta iyagu labadooda indhood kusoo arkaan fursadaha ka furan inay arkaan inaku sidaynu u macaamilnay oo shuruucdeenna iyo maxaa baarlamaankeena u shaqeeya inay arkaan waxay diyaar u yihiin xitaa inay baarlamaankeena wakiilada iyo guursida wixii ay la qaban karayaan ay ku horumarin karayaan ay maxaa ahayd inala qabtaan waxay doonayaan markay yimaadaan keligood ma imanayaan maca advisorskoodii bay soo kaxaysanayaan mar hadduu xildhibaan uu advisorkiis ama lobbyistkiis uu soo kaxaysto waad ogtahay inay taasu tahay maxaa ahayd wafdi aad u culus nin keligii socdo iyo nin advisorkiisi iyo xafiiskiisii wata way kala duwan tahay marka runtii waxa weeye fursado aada iyo aada u fara badan baanu aragnay meeshan inaanu ka faa'iidaysanay weji cusub oo kalena uu maxaa ahayd inooga soo baxay waxa maanta inooga soo baxay inay adduunyadu maanta danaynayso somalilan somalilan waxay noqotay strategic maxaa ahay waddan strategica bogcad cajaayiba ku nool china dhinac kasoo gelaysa dariiqaasi wuxuu noqday dariiqade maxaa ahayd congested ah oo maxaa 24 saacadood la socdo oo maxaa ahayd baacmushtar fara badanay oo european ah
soo marayso waxay noqotay meel isha yurub ay aad iyo aad u danaynayso oo ay u soo jeedo oo ay maxaa hay doonaysana inay kaga faa'iidaysato dadkana u faa'iido marka waxa weye markay saasoo kale ay tahay inagu waxa laynooga baahan yahay wixii la helayana inaynu ka faa'iidaysano wixii inaka laynagaga faa'iidaysan lahaana daynu xadino oo shuruucdeennii hadduu wax ka maqan yahay shuruucdeennii hagaajino waddankeenu noo noqo waddan u furan ama baayac mushtar horumarin wax kastaba waxaanu doonaynaa sida maanta aanu u sheegnay waxa weeyaan inaan dalkeenna horta horumarino oo mashaariic fara badan oo horumarina inay u baahan yahay waxaanu u bandhignayda inuu yahay waddan dihan oo u baahan inay naga caawiyaan sidii aan uga faa'iidaysanahay inaynu dhalinyaradeennan maxaahayd aynu shaqo abuur fara badan u samayno inaanu vocational training ama dugsadii in farsamada gacanta inaynu maxaahayd aan kordhisano gobol walba laga sameeyo maxaahayd dugsi farsamada gacanta hargeysa imakaa waa loo hayaa burca waa loo wadaa berberina waa loo bilaabaya marka maxaahayd waxaa hadhay sanaag waxaa hadhay maxaahay sool waxaa hadhay maxaahayd awdar sidaasaynu doonaynaa inaa lixda gobol ee somaalilandba ay iskuulo ama dugsiyo farsamada gacanta inaa loo sameeyo diyaar bay u yihiin inay naga caawiyaan marka waxa weeyaan maxaa ahayd waxaayo farabadan iyo albaabo farabadan iyo daaqado farabadan oo laga dustusi karayo oo dhan ba maanta waanu kasoo faa'idaysanay kolley sidaaad ka dhawaajiseen meelo badan baad soo marteen oo jarmalka iyo brasils ba ka mid tahay ama belgianka oo midooda yurub xarunteeda ah markaynu eegno maanta wafdi kadib wafdigii hore kula socday oo marka hore ama mucaarad baa kula socday ama xubno wasiireba kula socon jiray wafdigan kula socda labada aqal ka kooban markaynu eegno labada aqalba mandatekii la doortay ugu dhacay oo waxa weeye maanta dhowr jeer baa weliba la kordhiyay arrinkaas wa caqabada maad ku noqday intii aad joogteen brasils oo maadaama muxuu ahaayey xildhibaanada laftooda ay la socdaan oo dugmentiska aad u gudbinaysaan xilligii la doortay ay labadii kun iyo shantii ay welina ay fadhiyaan dib doorasho u dhacday ma garanaysaa oo shacabka soo doortay maana jirin orta midba maxaa hayd inaka inta dad inta badan dadkeenna waxaa fara badan ba maxaa hay iskaga qaldama marka aynu maxaa hay dibadda usoo baxno in dowladaha la kulmino waxa weeyaan wixii internalka ahaa ee gudahaaga adayda maxaahaydn waa haw adeer kuu taala iyagu waxay arkayaan un baarlamaankii iyo guurtidii oo wakiiladii iyo guurtidii oo wada socota ama ha dhaco waqtigiisa ama yaanu dhicin waxaa su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan maanta ma ku fadhiyaan kursigii mise kuma fadhiyaan way ku fadhiyaan waa lala macaamilaya waqtigooda inuu dhama inuu dheeraaday iyo inuu dhammaaday iyo inaa loo baahanyaha waxaasoo midha waxa ku leeyahay waa wax idinka idin hawl idinka idin taala marka cidiba isma weydiinba taa iyagu waxa ay aada iyo aada uga maqsuudan ay doonayeen inay arkaan mas-uuliyiin iyaka la dhig ah oo ay la hadli karayaan la fadhiisan karayaan waxyaa fara badan maxaa haydiin ay ka faa'iidaysan karayaan oo dabeetana maxaa haydiin wixii shaqo ee layskugu iman karaayo layskugu iman karaa taas iyaka uu dan ahaa tiina maxaa hayd way noo fushay aada iyo aad baad umaadsan tahay anigo faadme siciid ibraahim waxaan usoo noqonayaa xildhibaan siciid cabdillaahi yaasir oo ah oday ka socda golaha guurta ee somalilan golaha ugu awoodda badan laan idhaahna ee marka muxuu ahaayey howl kasta oo somalilan laysku mari waayo dib loogu soo celiyo dhowr iyo labaatan sannadood ayuu golahan imanka muxuu ahaayey fadhiyaa howlo badan buu ka qabtay dhinacyada nabadgelyada xasiloonida iyo isku haynta bulshada laakiin muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga dayrinayaa in golahu uu gabay kaalintii uu ku lahaa dhinaca gudaha ama nabadgelyada haddaad eegto gobollada sanaag cawdal sool meelo badan ba hadda waxa ka jira dhaqdhaqaaqyo muxuu ahaay nabadgelyada lidi ku ah golihiinnu ma wuxuu u xiibsiibtay siyaasadda maxaa ku dhacay doorkii aad ku lahaydeen dhismaha qaranimada somaliland bismillahi raxmaan raxiim waad mahadsan tahay su-aal meesha ku jirtana way tahay balse dol ahaan muu gabin hawshiisii laakiin waxay noqotay nin waliba cumaamad intuu qaatay
أيوة لها وش كنت ناقبانية طبعا في صلاة تن وجود بيسي أحيد وعلى الحاكين يا حساب تي كارك يا حكومة وحيسكر الجود لكن لما نبصوا في سعي يرون هاي يرون هاي شغلة سما قوانين كان سوق عرف وين تعبت عرف وين ما تعبت أضيال هي سلاطين أي عمامة تبي لنا كقوانين إلا شو هم صار ما عندك يوح قوانين وعن لنا يهوشي هوش هذه قوانين فليتفضل هنوقفت سوق من هذا الشيء ما يجي لكن ما ناقبين مركي غير فيه وحتى سمع بقوله كل شيء مركا مركي كور سيتي ود بتكور زي وحكم إذا قد دي مركي هل كان هذا هذه نسي شن يا فرد عشان تجوني نتيجة في عمر فكيني لكن واحد مودا هو سيدا مو بشيء تقول له ولا قاعد يبي نجا إن ما راك تسوني لو هو قاعد تكار بونا يكون يراتي فدي بتنا إللي أنا قاعد كمانينا هذا هو أنا قاعد كمانينا إذا هي وحنا سويدينينا ونقول أنا ويدينينا هذا يدو كنا ترى هذا نقوى قبت ميشيني محاي خبت كوي يا عي بوك يبمت عي وهم صوص عارف أوكي في عين فوين كبعد ما شغلت دوال ورد هاي ما أنت واتن ما له والله سأسوا أبو ميسا لكن أنت بدوح عن ديمة بلنك كم واحد قبنا يو فلي يتفضل هتقول ما تبغى قبنا ما كانوا إيه دور شذا ليدي دورتي إن عاد نبتقلي هذا يحصلون هذا كود إسمال لاني إسمه حينتم برشده اتکسو کرده چه دم دامه خلبانی دیگه بود تینو آذیاشی پلیهی کو میذوری سومالی لان اتکسو چه دن این تان اتکو فردیه نو ایران نیستن وگریه حدی عید کرا ایده قبض تو شکلی لیدی دارته قرن کرد مشهری که قاعد نیستن و خوف کرا لیدی دارته میان هم مذهبی یا سعی سعی عید کرا کش خیلی سنت سو مدامو نه هوشی نی آمیر تی عید کرا کش نیست بیان میکنیم و تدیو با وح هوش اگری سبب مرحبا مانيت المدعوانة هي واسية هي حكومة اللي يلاحظوا فولنت حتى أيام لفتو ده حياد فولنت أيام مرحبا الله إنتي وسيرة سكحيستان أي لا ده وحبان وحبان أنا هو شيء ندي أربعة هم لكن هدو يري ويرى اللي حسنا يا وحبان وحبان يا أنا ده رضا وحبان يسار وسار وانا لو هياش مو يعني وانا كمان النوم تعلو أنا قال النوم تعلو ما تعلو وار أنا هربوتي هذا يوم ما تسيهين حلبانة ده لبض عقل يوم روفا من سعيد وعن كل عن ورئيس كان كل يعني مقالة فرانكفورت تاني أنت ورئيس السودان وكل أكو كل ما إنه وأنا قصدي كريتشيلان دي واحد كده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.